iyadoo midooyinkii u dambeeyey qaylo-dhaano laga soo dirayo waddada 150 ee degmada Maxamed Mooge, taasi oo la sheegayo in dhulkii danta guud ee degmadaasi ay luunsadeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose. Marsii horreysay ayay tageen mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaridka ayuu cidi islamar ahaantaana soo arkay goobahaasi ay bulshada degmadaasi ka soo qaylo-dhaameen, kana soo cawdeen iyagoona soo arkay dhul iyo sidoo kale binooyin. Waddada bartankeeda ee laga hirgeliyey oo la sheegay in waddada lagu xidhayo lana damacsan yahay in lagu iibiyo dhulkan waddadaasi. Haddaba waxaa maanta booqday goobahaasi boqoraabe Yuusuf Cabdilaahi, isagoona goobahaasi midmid u soo arkay islamar ahaantaana ay ka qayb ahaayeen binooyinka laga hirgeliyey waddada bartankeeda iyo sidoo kale dhulkii danta guud ay luunsadeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Isagoona halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu baaq u diray madaxweyne Muuse Biixa Cabdi iyo xukuumadda uu garweyneenka ka yahay, isagoona ugu baaqay inuu ilgaara ku hayo mas-uuliyiinta dowladda hoose islamar ahaantaana uu la xisaabtamo mas-uuliyiintaasi. Kaan taaganahay waxa weeye waddadii 150-ka ee Maxamed Mooge, waxa weeyaan waddada bartankeedii baan taaganahay. Waa taal la balooraystay ee la dhisanayo, la doonayo inta soo hadhana in la qaybsado, dadkiina waxaa lagu riday rubuc iyo cabsi iyo baqaa lagu riday dadkiina. Waxaa la yidhi waa la idin xidhayaa haddaa hadashaan, dadku way baqayaan, ma odhan karaa, waxba ma diidi karaan, waxba iskama celin karaan, kuwii hore halkay mareen bay og yihiin. Adar annagana ma waxaa doonaysaa bay yidhaahdeen 625,000 lagu xukumo. Dadku waxay ka baqanayaan waxaa, dadku way cabsanayaan, waa la cabsi geliyey, canshuur baa laga qaadaa, dadkaasi waa dad dayacan, dhakhtar ma helaan, MCH ma laha, caafimaad ma laha, waxbarasho ma laha, biyo ma haystaan, waa dadkaa dhibban ee halkaa lagu soo xareeyey ee cabsidana loo raaciyey. Kii cashuurta ka qaadanayay uu dhulkooda intii u hadhayna ka qaadayo. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay dulmiga ka taagan xaafadan Maxamed Mooge. Kuwii u kacay markii hore u kacay markii la xidhay ayay intii kalena baqatay. Kuwii saylada ee la yidhi taangiyada biyaha laydin ku shubayaa biyaha laydin ku shubo, markii la yidhi biyaha lagu shubo ay biyihiina sii daayeen, ilaa biyo hore may arage, iyagiina cabsi baa iyagana la geliyo. Waxaa la yidhi haddaa hadashaan meeshaba waa laydinka qaadayaa, oo iminka waxay khatar ugu jiraan in laga qaado iyagana meesha. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, inta laydii imanayo dhulkiina idinkaalehe, ilaashada dhulkiina haddii layda xidhana dhulka dhaafi maysaan. Kuwii horeba way xidhan yihiin, kuwaasayd wax la qabi, waa dhulkiina ilaashada. Dadka xaafadda ee deggan Maxamed Mooge amba Maxamed Haybe, waxaan leeyahay war waa taa dadkiinnii iyo maatidiinnii sidaa loo gelayo, war sidaasi masiba, war sidaasi masiba. Kudladda meesha haysataa waa tiirtidhi. Waanu joojinay guryaha danta guud, dhulka la balooraysanayana waa dantii guud, waa waddadii, waa halbowlihii. Waxaan leeyahay hadday run sheegayaan kudladda meesha haysata oona la mid ahayn ambaanay soo diran iyagu. Geesta kale waxaa isna warbaahinta isla maanta la hadlay xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland, isagoona uu si adag uga hadlay waddadaasi iyo sidoo kale binooyinka laga hirgeliyey waddada. Waxaanu baryahanba miidiyaha ku jiray sida wada ogeydeen in waddadii weyneyd ee wareegsaneyd ee magaalada 150 ahayd qaybteedii in Maxamed Mooge la bixiyey oo la xidhay oo lagana dhisayo dhismayaal. Dhismayaashaasoo marka hore mid uun ahaa imika, laakiin laba dhisme laga dhigay. Arrinkaasoo aad iyo aad u qaldan, oon ahayn dhul dan guud ee tahay dhul dadku wada mari jireen oo wada xidhantay ah. Waxaan aad iyo aad uga soo horjeednay arrinka, oon welibana aad iyo aad u diidanahay. Waxaanu dhammaan kala hadlaynaa ciddii ay quseysay arrinkaasi, sida dowladda hoose Maxamed Mooge, maayarka magaalada, xogeynta iyo dhammaan xukuumaddu inay arrinka faragelin degdeg ku sameeyaan. Intaan halkaa waxa arrinkaasi aan u xumaanin oo aan wax dhibaato ka iman, mana qaadan doono in cid gaar ah qaadato wadooyinkii magaalada ee la dhex maraayay ee dadka dhan isaga gudbaayeen. Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.